أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوالا ورقا بينا بي أعلن سيدة ميديا وهابين نما أربعة سوغالي سوغدا بحساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسي مدح وينها جبلان أحمد مدوبي أو قبي أهام بقرب كمعاركة كبحي إسلام مركاسينة بلانتي أو بحي kadib markii uu soo saaray in doorasho 14 kursi ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay isla markaasina lagu qabanayo magaalada Kismaayo in muddo ah Ahmed Madobe iyo mucaaradka ayaa isgarabsanayay hase ahaatee hadda waxa uu aagii difaaca ee miluga musharaxiinta mucaaradka uga baxay Ahmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani ayaa isbahaysi xoogan sameystay kadib markii maalmihii u dambeeyay ay ku shirayeen magaalada Garoowe ee maamulkaasi Puntland سعيد داني ايا دماعسان انو اسكو سوش راحو حلك مدحتي نمدا دالك اسيقونا امنسان قفك كليا اي دقاجين كرا اما كورسيقا كلاوريه كرا في الله صوماليا فرماج انو ايهاي داني ميدوغ مشارحين تا معارضك دابر جب حوقن اييكو تهي ان ماان تا مامول كجوب لان اي قبطان دورش دا بارلوانك فدرالك صوماليا حل ميدوغ مشارحين تا معارضك ايكو دواقين ان دورش دا بوبك ايك بي اهان بلا جوجيو حساها تلما اوغا وحا اي كيالي دونان ميدوغ مشارحين تا معارضك ميدوغ مشارحين تا معارضك اي ان مدى اه اي قرب سينيين مدحوين احمد مدوغ حساها تي قدقى فدرالك صوماليا ايا افرتاني سيديت ساعو قبطي جوبلان بودلان اي هرشبالي ان اي قراستا فدرالك صوماليا اي حلبانا دا ديگانا دو دا كل واقان تا ايغو كعبسان اي ان عنا قبطين اي باش عالم كاكو سارتا لعقها اي صود دجيين ان اي افريتو من كرسي قبطان حساها تلما اوغا waxa ka soo bixi doono midowga musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale arin murugo leh 15 jir u geeriyootay kufsi wadareed ay u geysteen ciidamada ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya faahfaahina dheeraad ah ayaa laga helayaa xogta gabar 15 jir ahayd oo kufsi wadareed lagu geystay deegaanada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose taas oo tacadigii loo geystay dartiis ugu geeriyootay isbitaal ku yaala degmada Marka ee xarunta gobolkaasi in ka badan 10 askari oo ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya ee ku sugan Janaale iyo rag kale oo aan askar ahayn ayaa la sheegay in kufsi wadareed ay u geysteen gabadhaasi geeriyootay gudoomiyaha deegaanka Janaale oo wareysi siiyay idaacadda kulmiyaha ayaa sheegay in hadda ay gudi u xil saareen baaritaanka kiiskaasi isla markaasina ay jiraan dad loo qabtay inay ka dambeeyeen falkaasi gabadha oo lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Sahra Cali Maxamuud ayaa ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada Marka oo la geeyay in lagu dabiibo sida uu xaqiijiyay gudoomiyaha deegaankaasi lagu dhibaateeyay gabadha gudoomiyaha ayaa sheegay in ragga gabadha kufsaday ay isku jiraan askar military Soomaali ka tirsan iyo rag kale oo shacab ahi oo ciidanka la joogay ayuu yiri sidoo kale gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in saacadaha soo socda ay shaacin doonaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan qaabkii u dhacay falkaasi kufsiga ah iyo geerida gabadhaasi waxa uu sheegay in saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Janaale iyo maamulka deegaanka Janaale ay iska kaashanayaan baaritaanka kiiskaasi si kastaba ha ahaatee ciidamadaasi dawladda federaalka Soomaaliya ee loo keenay in ay difaacaan dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa iminka gabdhihii yaraa kufsi kula kacaya isla markaasina nafta kaga qaadaya ciidamadaasi ayaa la doonayaa in ay maanta difaacaan dalka isla markaasina madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku cabburinayaa shacabka iminkana waxa uu doonayaa in ciidamadii elektriga laga keenay oo gubi ahaanba dalka ku afgambiyo shacabka ku xasuuqo qof kasta mucaarad ah oo ka soo horjeeda taliskiisa uu ku dilo fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah qaar ka mid ah ciidamadii loo qaaday dalkaasi elektriga oo maanta Muqdisho la keenay isla markaasina madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo iminka cagta saaray sidii u baabi'in lahaa midowga musharaxiinta mucaaradka ciidanka elektriga loo qaaday intii dhimatay intii ka hartay ayaa dalka lagu soo celinayaa saa hor u sheegnay qaybtii ugu horeysay ciidankii lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea ayaa goor dhaweyd oo maanta laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aden Cad ee magaalada Muqdisho diyaarad military oo aan lahayn wax sumad ahi ama calanka dalka laga leeyahay ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aden Cad howlwadeena ka tirsan garoonka diyaaradaha ayaa xaqiijiyay in ku dhawaad 200 oo ciidan isla markaasina qaybtii koowaad ciidamadii ku maqnaa dalkaasi Eritrea la keenay dalka Soomaaliya iyadoo dhanka garoonka ciidanka cirka ee afisyoni lagu arkayay gaadiid aad u fara badan kuwaasi oo lagu daabulaya ciidamadaasi ciidamada elektriga lagu soo tababaray waxaa qalabeyn doona dalkaasi Turkiga oo dawladda Soomaaliya ka saacida saanada ciidan iyo weliba tababarro caalami ah
لما أغاو جيدوين كعيدان كالو استعمالي دونو إيو وليبا دانها أي فيلا صوماليا كالايدا هاي أو دور جرلا شيغي إني تهي كو قبسة شادة دالك إيو عبرنت سياسيين تا يومد صوماليا سيكستبها أهاتي عيدمدي إلتيريا إنتي دمتاي ما أهاني إنتي كلا أيو إمن كاكوسو أدي مدحوين وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو هادي يو عيدمدان أو أديك سودو لدقالنك على الشباب إسلام مركاسين ديغانا دا الشباب أي هايستان أو جيو ومدو صوماليد وايسو دوين دونتا لكي هادي أو مقدشو كو هايستو وحي ومدو صوماليد وفهمي دونتا إن كلي تاليا مدحوين وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو ودونا يو إنو ومدو صوماليد يو دولد نمدا صوماليد وقبي أهام بأفجن بيو ميليتيرين نكو قبصدو سيكستبها أهاتي لما أغا وحا أيكا يالي دونان أمد صوماليات إيا سياسيين تمعارد كاهي دينا عكلا جنرال يوسف محمد سياد إن دعادي أي ياسي رسمي أغو دواقي إنو ياهي مشارحو تاغن كرسي كميد أها قولها شعب كي بارلوان كو إيطوانا دي صوماليا ورك قارا يا شيق يا إن دعادي لغو جبين أيو ميدوغ مشارحين تمعارد كي إسلام مركاسين في الله صوماليا يشيكتي إن حلبان أون نقضو فرهانا لغا قادو إسلام مركاسين كرسي ياسو كو قوليستو هدي أوسن كرب سينينين ciidamadii badbaado qaran general inda cada ayaa isku soo taagay kursiga numberkiisu yahay 138 oo hadda ku fadhiyay ganacsada saciid nuur gariish oo aan diyaar u ahayn iminka in uu mar kale u tartamo xaflad ka dhacday magaalada muqdisho ay ka qayb galeen siyaasiyiin ganacsato culimaa u diin dhalinyaro iyo haween ayuu kaga dhawaaqay go'aankiisa ah in uu u tartamo kursigaasi kursiga uu hadda isku soo sharaxay in dhacade ayaa waxaa hore u soo baxay warar sheegaya in beesha iska leh kursigaasi ay siisay siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka kursiga uma doonayo inaan hanti ka sameeyo ama aan dad ku dulmiyo waxaan u doonayaa inaan ugu adeego diinta dalka iyo dowladnimada soomaaliyeed ayuu yiri in dhacade oo ballanqaad ka sameeyey munaasabadii shaacinta musharaxnimada yuusuf in dhacade ayaa beesha iskale kursigaani ka codsaday inay siiyaan kursigaani waxayna arrintani ku soo aadaysaa xilli midowga musharaxiinta ay ka hor yimaadeen hannaanka ay u socoto doorashooyinka golaha federaalka soomaaliya إن دعادة أيا كميدا سراكيشي بدبادة قران أي كهور يميد مدو كرور سيجي أو سميستي مدحوينة وقت جيسو دمادي محمد عبد الله فرماجو وررك قار أيا شيغيا إن ميوغ مشرحين تمعارد لغو جبينيو جنرال إن دعادة سيح اللي بان نمدي سأن فرط الله سارين إسلام مركاسين سن نظيفة وكو قاتو دينا عكال قدق الدورشوي كجبلان أيا شاعي كراستا أفر إيطوان كميد آهي قلها الشعب كا oo doorashadu u qaban doono dhawaan kuwaasi oo noqon doono kuwi ugu horeeyay ee Jubaland laga soo doorto doorashada 14 kursi ayaa dhamaantood ka dhici doonta magaalada Kismaayo oo ah mid ka mid ah labada deegaan doorasho ee Jubaland gudiga doorashada Jubaland ma shaacin xilliga ay dhici doonto doorashada balse waxaa la filayaa in la qabto todobaadkan gudhiisa ama todobaadka xiga gudiga wali ma shaacin wax kuraas ah oo doorashadoodu lagu qabanayo magaalada Garbaharay oo ah magaalada labaad ee deegaan doorashada ee Jubaland halkaasi oo maamulka uusan awood ku lahayn ayna gacanta ku hayaan mas'uuliyiinta ageersan madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina 16 kursi ee Garbaharay waxa uu doonayaa in uu Farmaajo gacantiis ku maamulo liiska ka soo baxay gudiga doorashada Jubaland ayaa yimid saacado oo kadib markii habeen hore warsaxaafeed ka soo baxay gudiga hirgelinta doorashada ee heer federaal looga dalbaday gudiyada doorashada ee dowlad goboleedka Jubaland iyo Puntland iyo Hirshabeelle in 48 saac gudahood ay ku bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya qoraalkani ayaa gudiyada saddexdaasi maamul loogu dalbaday in hadii saacadahaasi ay doorashada ku bilaabi waayaan ay bulshada u cadeynayaan caqabadaha ka hortaagan qabashada doorashada go'aanka Jubaland ay ku qabanayso doorashada 14 kursi ayaa dhabarjab ku ah isku daygii ay midowga musharaxiinta Soomaaliya doonayeen inay ku hakiyaan doorashada ay ku sheegeen in la boobayo si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka iminka tala fara uguma jirto maadaama doorashadii si dardar leh u socoto isla markaasina Jubaland ay soo magacowday Hirshabeelle ayaa la sugayaa saacadaha soo socda wararka qaar ayaa sheegaya in midowga musharaxiinta mucaaradka qaarkood aysan isku raacsanin in shirweyne lagu qabto magaalada Muqdisho dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.